السلام عليكم وتسالين اللباب ان كقادنا لينير كويشنز ان بل يمكن واحد لقينا اسلايد محمد هذا لينير كا شبركو دورسموغ هلي هي او لبدا دنا ليفت هان سيرك رايت هان سيرك لبدا قوس با كجيره اسلمرانتان لبدا دنابا ان لفتديو باين يمكن تا كودان سو قادنا واحد سنه 2 اكس ماينس 2 تايمز اكس بلس 1 ايكوال 5 اكس بين 1 dhinacan waa left hand side kasi soo aragnay waa dhinaca bidixdii dhinacasna waa right hand side taas oo dhinaca midigti dhinacan midigti isagoo simplest form buu qoray wax shaqayn laga qabto ma baahan dhinacan baa u baahan haddaba ardayow meeshan waxa weeye halkaas inaad fahamka ilaalisay baan dooni halka aad u eega xeerkii barma sinow ilaalinayna laba agas oo laga jaray laba lagu dhuftay x plus 1 labada ilaa lagu dhufto intaa ka laga jari maayo xataa tu ka go'ay هذا طول قصة نمبر عادية تاعي خلاص تو قلنا رول فاني مركب حرارة هنا تسوى حلاك تاعي تو إكس ماينس تو تايمز إكس وان ماينس تو إكس ماينس تو تايمز وان وان ماينس تو إيكوال فايف إكس بينا نقول لين عم في ده أي نوع بان كولكت لايك تايمز يا لايك تايمز لا بدني تو إكس كا يو تو إكس كاس زيرو بينا نقول لنا لايك تايمز سوي كلام قوي زيرو ماينس تو إيكوال فايف x minus 5 labadan marka kala goyo minus 2 bi ahaan sa equal 5 x then waxaan arayaa minus 2 equal 5 x haga shan baan u qaybinana haga shan baan u qaybinana then akhir waxaan noo soo baxay minus 2 divided by 5 equal x qiimaha x dhamaan sana minus 2 divided by 5 baan haysan marka halka wada lana sanka aad dolayna 2 ga hadal ka sidoo 4 minus 2 yahay haga sadex hada 4 minus 2 tahay horta 2 ga lagu dhufanay inta marka sabay xilli kala gooyin kala gooyin hadii la raado way xaq isku dhufashada ka horeysa kala gooynta iyo sugeynta okay habada b da maxay yeyna noo qoran b da waxay noo haysanaa 4 lagu dhuftay 1 minus 2 x equal 3 times 2 minus x wa equation is both sides in bracket isleegi labada dhinacba bracket ba labada dhinacba maxay noo qaws ba ku jira marka dhinacan la fududeeyo doon dhinacan la fududeeyo doonay dhinacan qowskeen ka saareyna dhinacan qowskeen ka saareyna 4 times 1 waa maxay waa 4 4 times minus 2 x waa maxay minus 8 x oo inaga hor soo dhigno 4 kaas labada boo ku dhacay equal badan isla halka marka 3 guna labada boo ku dhacay 3 times 2 waa 6 3 times minus 6 waa maxay minus 3 x halka marka aan marayno en xagga waxay nagu jirtaa x baa ku jirtaa xagga x baa ku jirtaa wixii ega suurta dhinacba isku soo marinayna waxaan ega suudana dhinacba isku soo marinayna marka waxaan xulanaa collect x times to the right hand side to left hand side 8x minus 3 gana isoo wareejiya plus 3x buu noqonaya and collect constant times to right hand side 4 kana waan soo wareejinay isagu constant buu ahaa marku 6kii meesha ku hadhay 4 kana soo wareejiyay baa ka go'ay labadan calaamado waa kala duwan one like terms way kala go'aya meeshi waxa ka soo baxaya minus 5 x baa ka soo baxaya sababtoo ah yaa weyn erka labada hoos way kala go'aya marka la kala gooyo 3 iyo 5 sidoo kale ku jirtaan and 3 iyo 8 sidoo kale ku jirtaan kala gooyis shan baa soo baxsa kooyin wuxuu ma taa minus ama dumay qaansa minus wani ha gool ku soo qaadan oraad ee labadan iyo kala go'o maxamed ku soo hadhay minus 2 ama ku soo hadhay plus 2 ku soo hadhay marka lix laba laga gooyo plus 2 meesh ku soo hadhay inagu maxay u baahanahay x bay no baana x dii maxaa ku dhufsan minus 5 dhinac kasta minus 5 baa loo qaybinay hadduu plus 5 ku dhufsan dhinac kasta maxaa loo qaybinay plus 5 baa loo qaybinay labadaas way soo baxayaan plus x baa meesha soo baxaya labadana waa maxaa la minus ka dhaxaysiiyo waxa 2 divided by 5 oo natiijadu maxay soo baxsaa minus 5 minus baa soo baxsaa natiijadu dadka in ka dhaxaysiisa qurux badan kaana wadi haysan markaas kaana wadi hela maxay nagu maqan sidaas ay naga dhiman markaas sida sen soo saaran hadii ay ilaado and sida yana ila eega maxay haysanaa yana waa sida kale 5 times sin hayna 1 minus 2x bala minus 3 times 4x plus 4 equal 0 waxa haysanaa yana maxay naga doonaysa dhinaca isaga midigtu 0 uu leeyahay shaqeynaa goob baahna dhinaca bidixda in la fududeeyo baahan kan qowska ka saaro 5 times 1 day waa 5 5 times minus 2 de, minus 10 x, minus 3 times 4 x, 1 minus 2 x,
minus 3 times ma m plus 4 wa minus 12 equal 0. Collect like terms. And we run in a like terms. So here we have x power water, ya constant terms. Cas work, I will water, I'm gonna say x, can x water, lava the x water. Now I'm gonna square it on minus 10 x. Aye? Ya minus 12 x. 5 can work constant term. Minus 12 no constant term. Constant term is gonna have a square in IO. 5 can see the boss water. Lava it on water, minus 30 balas can lose you in your school. Okay? Minus over here. Lava the new like term, so we should take it. 1 minus 2, 2 x way in you. I'm going to go to school. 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 هل دوا واحد نوبان إكس بين نوبان إكس تيم حكا هرية لبيا لباتن إكس وليو ماينس وتا حكا واحد نقابلنا ماينس تو تو حكا أنا واحد نقابلنا ماينس تو تو لبذا نويس لباحي بلاس فصو باحي بلاس إكس بلاس فصو هرية لبذا نتو تنتو ماينس كنت تكل حيسيسو سبن فار بي تو تو ينوكر أوكي كان وين هاي سنة مكا كان إكس تقيمي يقوين هلا كان إكس تقيمي يقوين هلا كان إكس تقيمي يقوين هلا إن واحد أدو لعنى سنة مكا قوس كسارتا Operation ke ayo ilaliye. Like times ke yan like times ke hoogu ilaliye. Kasmaka, en inshaAllah sasuyu nugu dan yahay. En ad baraktis u samayye en iskif fudu dihin banu maan yadad ku ilalisaan inshaAllah. En intel hizita hizita hikta kulbidonu. Wa Muhammad, ala adhanu nila. Salaamu alaikum wa rahmatullahi.